الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن هبلها صوماليد ولا لضيع أدب مسلمة يا أنا ودي نشعل وأمال كيسة يا ولا لضيع ولا شعب مسلمة يا سلام كبعدي إن ما حرب أصيد دق دقة وأختي جو أدب يقير يسألي إنه أدب فربطي يعني كارس وشو أبغى قبل كم إذا قبل صوماليد كنا قيبت فيسبوك أنا صاحبها وده ما يوم كنا أما أفريقيا دبعتين كايس توي كذا دبعتين وجهه صون نقطة وصون نقطة وصون نقطة كل هرت وجهه إنه دمر بين إنه hablaha yar markii hablo markii teenage gaar yaan ama ay buluug ay buluug yaani ama under age yaani markii yaani 20 markii noqotid la inta u dhaxeysa hablo finan bay iska yeeshaan wajiga finan baa kasoo yaa laakiin ku farahayna deemayna faraha ku deemayna taabashada markaa finan kan jirka ku madoobaanay ama wajiga qofka soo baxay special labada dhaban kasoo baxay wax weeyaan dadka waxa jira oil skin haysta oo wajigoodu yahay oil oo tufayas saliid oo tufayas special habeen markii saaxib soo baxay waxa soo finan ku soo baxaa marka oil skin ka uu iska ilaaliyo qofka oil een wajiga si oil waxyaabaha aad u dufanka badan ama kirimada dufanka badan iska ilaaliyo ko inaad wajiga si fiican u maydho ama waxaan ka hadlay oil skin today because finanka waxa inta badan ka cawda dadka oil skin ka inay iska ilaaliyaan waxyaabaha aad iyo aad u saliid badan ina wajiga si fiican makeup looga maydho marka la saaxanayo mar walba wajiga si fiican u maydho farahaagana ka ilaali sid meel walba oo fin ku yaalo fartaad saartid finba u dhalinay waayo farahaana waxa ku jira intaas oo kun oo million of bacteria ku jirta laakiin kuma arkayno ma ogin waxa lagu arkaa on microscope laakiin bacteria waxa ka dhalata qacmahaana ku iskaray meesha taabtida finka soo baxa qacanta ku taabo finku kugu sii badanaya farahaagana keenay dhibaatada waxaan doonayaa markaa quick inaan u sheego salaamayd wajiga wajigaaga markaa waxa ku meelsan insha Allah taala scrub waxyaabaha scrubka caadiga any scrub maha kanaan hayo ma anyone but use garan karta scrubber oo wax oo kulahayn alcohol lahayn badu chuku marisa gently si fiican badu marisa labada indhood mad kala laysa marka basically waxaad isticmaalaysaa marka waxyaabaha aad u fiican ee toner baa saasi waa biyo kuna cudbiga asa lagu isticmaalaa asa lagu shubaysa marka wajigaaga meel kasta wad si fiican badu clean garanaysa wajigaaga yani shab yalla wax ma laazim anu kimika wax aan qolana isticmaalna isticmaashaan in war bas isticmaal kan fan marka wax soo haraya kale cleanser milk waxyaabaha caanaha ka sameysan oo dhan mar walba insha Allah taala ay kana wajiga lagu nadiifiyo marka inta dhameyno insha Allah taala waxa jira isaguna cream ba jira aad iyo aad cleanser aad u fiican oo indhaha xitaa la mariyo madawga hoosta iyo wajigaana lagu mariyo waa caanaysna wax walba cadaana ba fiican la isticmaalo clear waa ka caana aad arkaysan waa isna caanaha weeyaan oo waa dukaanada qaaliga iska yalaa de waa wax iska fiican oo natural oo chemical ku jirin hablaha finan kale ee finanka haysta markasta waxay yiraahdaan finan baan ugu yaala finan baan ugu yaala marka finanka waxaa biisa cream yar baa jira in the blemish baa jira oo la marinayo isna oo finka waa gel waa very gel waa laakiin waa very hot gel waxaa marka gelkaas waxa weeyaan wuxuu leeyahay isagu alcohol buu leeyahay laakiin waxa lagu talagalay meeshaara finku inaa saartid dhibicdeera finki buu shuuqinayaa finki buu dilayaa markaas insha Allah taala markaas aad si finanka horta aad u nadiifinaysaa adoo waxba marsan oo kale chemical laakiin dadba waxa jira isticmaala kirimada chemical ka ee ilaahay nagu saliday laba cishra ka dhigay waaw saddex cishra makdabana ku madoweynaya kuwa horta iska daaya oo isticmaal magac la magac wanaagsan la wada garanaysa dhammaantiinba hadoo waxa isticmaalaysa day cream and night cream any day cream ana ya night cream oo vitamin E laga sameeyay any day cream ya night cream vitamin laga sameeyay vitamin E oo any company oo wajiga ku safaynaysa inta markaad isticmaashid insha Allah wajiga kula buu noqonayaan finankina way ka tagayaan hadhoon waxyaabaha naturalka iska samaystay oo guriga cuntada taala khudradda hore u taala waan idin sheegay liin dhanaanta iyo malabka waa aad buu fiican yahay sonkortu waan idin sheegay maxay tahay kale waxyaabaha fruitka liinta xitaa diirkeeda laga qaado burtuqaasha diirkeeda kaasa u qastid isgurta butin face cucumberha maxaa la yiraahdaa ay kale strawberryga waxyaabahaas oo waa natural oo qurxinaya oo ku nadiifinayaan marka insha Allah taala anoo idin jecel oo aad idin jecel ta waxyaabaha la cabbo waxa jira yogurtka caanaha yogurtka oo qabow xitaa wajiga subaxdii waad saari kartaa marka insha Allah taala ilaahay waxaan ka baryaa gabdhaha Soomaaliyeed ee walaaladay ee dhibaato ku haysta wajiga waliba gabdhaha imka guursanaya ee raba inay aqal galaan oo raba wajigooda inay clean garayaan marka hore waxyaabaha chemical ka faraha ka qaada chemical oo dhan iyo xashiish ku gura waxyaabo walba chemical waa waxay leeyihiin muddo yar oo gaaban ay ku qurxinayaan wixii ka dambeeya ay qariya ka dhacaysa marka isqariska iska ilaaliya si ay ku dhicin iska ilaaliya qofna ha aamin wax walba dukaanada Yurub iska yaalaan ama waxyaabaha natural ka always you have to use the natural product waxa la isticmaalaa anigu waa idin jecel oo xiiso weyn idin qaba oo insha Allah taala waan ku raadisan lahaa waan soo socdaa barnaamijkaygu soo noqon doona isagoo xoog leh insha Allah taala
أنا جو حان وغير فريست بريهان أنا أظن إيجاري شرتي أن كتير أهولة لكن إن شاء الله هذا يقصر دمان سجى بقبل كتير تاك بعد ما برامج كيني وشو جيستي ودور كي هوين كي وحترك دمر كا دمر كان شعار لنا ودي سجى يش عشان ده فيلي تري يهرجي ولا هذا هاي يكون حتى خبرة دورها داون تري أنت ما عندي صوص صعدة أنا جو أعمل كيسة أنت بظن فيسبوك أنا كصاحب نو آدي أدبنكم هدين يا سائل صعطان مرو ميشان شو إلى هاي ذن حفيدهم ملك السات شو كنا دون كنا Somalia waxaan ka codsanay Ilaahay Soomaaliyeen oo Ilaahay ka wada dhagan mid iyo qacan Ilaahayna caafimaad keen siyo iyo wax walba jicishin adduunka anigana Ilaahay iska nabad qab insha Allah ta'ala in mar dambe barnaamijyada doorka weynkii wax tarka dumarka baan ku soo noqonay true story-yadi kale story far badan baan idin haya barnaamijyo dhibaato badan baan idin haya rag badan oo dumar xumeeyay idin haya dumar badan oo rag xumeeyay idin haya iyo qaar kale oo badan insha Allah intaba barnaamijkeena waxaan baaqsan iyo soo noqoshadiisa oo maalmo walba xad daawan doontaan shaashada ka daawan doontaan ma halayaabe oo soo socota shaashada insha Allah waxa la kulli taakhira fiha khayra wixii walba raagaba khayr ba ka dambeeya anigu idin jecel maalkaysan waxaan idin kaga tagayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.